mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland ay weheliyeen mas-uuliyiin kale ayaa guddiga gacanta ku haya dhismaha waddada Garoowe iyo Godob Jiiraan ku wareejiyay lacag dhan $10,000 oo ay mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland waddadaas ugu yabooheen xildhibaanadana deeqdan ugu wakiil yihiin golaha wakiilada dowladda Puntland. munaasabadda lacagta loogu wareejinayay guddiga ayaa ka dhacday mid ka mid a deegaanada ay dhismaha waddadaas ay ka socoto, waxaana goobjoogaha mas-uuliyiin ka socota hay-adda waddooyinka Puntland dadka deegaanka iyo guddiga waddadaasi gacanta ku haya. Dheer Maxamuud Nuur oo ah guddoomiyaha guddiga gacanta ku haya waddadaasi ayaa ka mahadceliyey lacagta waddadaasi loogu yaboohay mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntlandna ay ugu gurmadeen dhismaha waddadaasi. Meesha aynu joogno maanta waxaanu kusoo booqday inala joogo oo sida garabkii midigaa sida aad arkaysaan baarlamaanka Puntland raka socdo baa maanta aynu kusoo booqday halka oo ilaahay idinka shaqadaas inay dhiirigeliyaan, inay wax ka qabtaan, inay deeq ku bixiyaan. Baan ma aragtay raggaas ayaa inoo yimid, raggaasi inta hadda inala joogtaay waa inta muuqato dhinacaga midigta taagan ilaa tirada intaa la eg weeye, laakiin waxay ka matalayaan baarlamaankii oo dhan bay matalayaan. Dhammaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha laga soo bilaabo iyo intii xibnihiisa guud ahaan inta ay tiradoodu tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaama ay xil saareen oo ay mas-uuliyad muujiyeen. Raggii ka socda matalahayo haata soo direen ay joogaan meeshay joogaan, wafdiga hogaaminaya Cabdiraxmaan Jaabiri ay maanta nala joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. waxaan dhihi karnaa oo dadkii ugu horreeyay oo inaga soo gaaray dowladda Puntland, hawsha meesha ka socota maaha hawl shacab. Miisaankeedii culayskay leedahay marka la fiiriyo waa hawl dowladeed, dowladdu hawsha ay qaban lahayd weeye. Laakiin haddee baahi badan baa jiday, baahidaasu jira dadka meesha jooga waxay isku tashadeen. Meesha markii la mari waayey gawaaridii mid ka wareegay mid ku dhaca ay noqotay oo la mari kari waayey, waddadii in laga shaqeeyo waa lagu qasbanaaday. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Puntland Cabdirasaaq Xayir oo isaguna ka hadlay munaasabadda lacagta lagu wareejinayay ayaa bogaadiyey lacagtan iyo muhiimadda waddadu ay leedahay. Aad baan ugu mahadcelinayaa farxad guuneemaanta inaan goobjoog ka ahaano shacabka oo guddigan hormuud u ahaa shaqada ay halkan ka qabteen. Runtiina waddooyinku waxay qayb ka yihiin ama dhexaad u yihiin horumarka dalka iyo bulshada isku xirnaanteeda. Sida aada hore ugu sheegteen ama dhammaan ka warqabaan, waddadan waxay isku xirtaa oo ay tagtaa goobo badan. Goobjoog baan ka ahayn waxay waddadan dadku qabeen iyo hadda macnihii faa'iidada markii laga shaqeeya ay dhashay. Kahayad ahaan mar walba waxaan diyaar u nahay shacabku isku tashay xildhibaan Awes Sardheeye iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri oo golaha wakiilada dowladda Puntland ka mid a wakiilna ka ah mudanayaasha golaha ayaa lacagtan ku wareejiyey guddiga, waxayna tilmaameen in mudanayaashu ay ugu talagaleen ka qayb qaadashada dhismaha waddada Garoowe iyo Godob Jiiraan oo muhiim u ah bulshada deegaanada Puntland. Anagu haddaan xildhibaan runtii aan soo booqanay maantayto waxaanu kaalinteena inaanu ka qayb qaadano baanu u nimid wixii awoodeena sina hore u sheegnay. Ma aha markii ugu horreysay oo baarlamaanku uu qayb ka qaato horumarradan ka socda deegaanada. Tanna tiibay qayb ka tahay inay magaranaysaa waddadan Garoowe Godob Jiiraan inay kaalintooda ka qaataan. Waxaan ugu mahadcelinayaa wax dee dadka qaybtiisa ahaan waajibaad oo nasaaraa inay u qumeen, inay fuliyeen, inay caddeeyeen, inay buurihii khatarka ahaa ee dhagaxa ahaa ay jebiyeen dhaqaalahooda, maskaxdooda, inay dayn u galeen. Annagana taas ayaa waxa ku qaatay haddaan unahay golaha wakiilada, gaar ahaan runtii xubnaha golaha wakiilada deegaan doorashadu gobolka nugaal yahay, oo runtii aniga saameyn gaara ii leh, xusuus gaara ii leh. Mar kastana waxa weeye dala kastoo aan isla soo qaadno ay ahayd mid aan taabogelinaynay fululeynay. Runtiina maalinkii aan uga gareenay baarlamaanka dhexdiisa waddada tan Garoowe Godob Jiiraan waxay ahayd maalin iswaafaqayaga iyo muuqaalka baarlamaanka aan lahayn ay xaqiijiyeen golaha wakiiladu oo 66 ah oo golaha oo guddoomku runtii u mudan yahay
وأنا أمه العلينا وحنو أمه العلينا يعني دقالها عن ماشاس وقسوة كذينا إن والد خذوا بحيان إن النفط وضعوا بحيان ونسوة كذينا إن يكون بحيان دقالة لن تمنحن أو دولار أو أي أقبلين لعكت أصلا ساكة وعودنا وحنو كوري جندونا جودية شنا عبد أحمد ربعين تدولة بنتلان قروي